كل توعن أو ناقصين ضاو ضيال ومركلة إيه برنامج كي فقدا دعيارها محا عصب أو أن إذا نقول سو جد بنينه وركلة دوان أو كسابسا محل جيره عيارتي حالي دحمرتي كوهاها ليفربول يا أرسنال إبري إبر تكوسو جب جبو ذيها سيش سوين الله هذا الحيو محي تاهي وحفرت نحدا وكقنين يتوبرها كوهدا ليفربول يورغن كلوب توبرها كوهدا أرسنال وحاو كيره إسلام مركز سنة سيدا جاركا وقلت المامي عيارتو يديسا غريد الشانكا حالي وحاو قاتي كاركيسي عصا إساقو حيران فنانادا أرسنال محيو كيرا إساقو نارين تاسي ليفربول ما وحا اي تبيسا محمد صالح يا سيد ماني قد بداس يا وليبا وحا سيدو كرا ايقد دونا عيارتي عيارتا دافتي اي حالي كوبا إيطاليا اي فيورنتينا يا نابولي اي سيميلان يا جنوة حقا كوبكا ودن كاسي إسبين اي سوبر كابكنا دالكا سعوديغا وحا حالي اسكوهر دي أدليتك بيلباو يا أدليتك مدريد قضو باداس ايينو برنامشكا كجيح جيحي دونا يوليبا قضو باكره هيا شيء وحن كوهر مرينا عيارتي عيارتي لافتي سيدا وين ليسكوغو مدية لسينا يي دوعا أرسنال غروك أنفيل مدونيكي وقود دبيسي وحاي كوهيد مكلال بيه كرد عدي لكن حالي وحاي كسو تهال كاسي يوضو إسيله سيدا اللي باحي سنكان اتاك تاقيا إنك استوه طبانينا كو عياريين إنك بدن ساعد لكن هادنا وحا موقتين كوحدة أرسنال أي جلب كواستي ودفاع أي حالي كوقضوتي غرون كيدا عيارتا سيقود مركي نوفيرينو هالكار واحد كأركيسان عيارتا سيقود إن كوبادة هايسا شادابا ليفربول هايس كلا هايد وليفربول هاي كوبادة هاي هايستي بقول كيبا تدباتن يو سيديد هالك أرسنال هايستي كوبادة بقول كيبا لبيا لباتن وقرا تاسي مركا واحد كدقانتا إن أودا أي بنديد كوحدة ليفربول حقا بركي نوفيرينو كوبادة هاللي سكود دايو تدبية طول مرة أيضا بعد ليفربول أن يقول نلسو هل كأرسنال أيضا بعدين نلسو سدح مرة وقرة كبداه لجوء أدي وهل مر أرسنال يهل مر أو ليفربول لكن كورنوي كواحد بنيد كواحد ليفربول أو واحد هالشيء سديت مر كبداه جيس كلا جق عضو هل مر نواح هالشيء كواحد أرسنال قرادات كأرسنال بعد بنيد وتدبق قراد بيجي شيء هل كليفربول أي شيء أفرق قراد سيقود واحد نويج دونا مركزي أرتكار كعس حالي جاكا وقاتي كاركاسي عاست عاذيان مركا اللو فير شروع دا وحوها وحالي راهاي تاكل أبا كوباد لوكتوكر وقاد عيارتوغ إسر مركاسان قاركا ساري وكاقل رفتي تاسو كالي شروع دا مركا اللو فير شو وحي انو قرنسا انو ياهي كاركاس لكن هدي غرصورة مايكل أوليفر و أرسنال أسيي نيكال يرادو جاكا كاركاس انو يها عيارتوغ وقدن بي تاسي مانو قرنسا مدجرتا أو صوبتوا جاكا وحلصنا الدفاع كله اي ارسنال نيكليرا هذو بين وايت تاسو كلا بركا من نقن كرتو وحي نقن كرتا إلا سيو كاركا هردية لكن هدي الله فيرش الشروع لا إنو كبدا وسن تابن جاكا وسن لكن بركا سي كتلين قلين إنو سن عيارتو يجي لغاها وكلا يكلو فن لكن حبتك اما قاركا سر هدي ايتهاي انتو بدن شرع وحو قبا إنو يهاي كاركا عس ويجرت داد بدن ودودك قباي اولها garsoor indhaha ayuu ka qarsan karay oo waxay noqon kartay markaas in la yaraado yellow card laakiin arrinta kale oo ka sii muhiimsan waxay tahay waxa la oran kara ama sharciiga laftigiisa loo adeegsan kara marka laga tago inuu high tackle u aha haddana inuu aha goal score opportunity wax la yiraahdo fursad gool dhalin uu ka hortagay ciyaartoyga dara jack marka labadaas qodob marka la fiirsho waxa uu muuqataa jack kaarkiisa inuu aha mid sax ah لنا عكلا توبراه كوحدة ليفربول لفتي يسو وحليه هاي أرسنال إن كارك عص أي قاتان حلي قاسي وحن كتش على إن الجول دليو تاس مركا ووجد إن تاي فرصت جول دلن أو كعي عري عيارتوج اللي رادو جاكا جاكا لفتي سنة وكهلي مركا مركا إنه كهلي إنه قلنا هاي هاي تكل بعند هذا وحويان ووجدان يعني دييغو جوتا إلى أي بيرك أيو كلفتي لوكتيس بديح جاكا تاس مركا واحد اوغو جيدا اني تاي انو كاركا عسو يهي مد آن دود كتاق نين لكن واحن جعلها مركاس انان ايقنو ان جاكا لفتيق سمحو يري هورتا جاكا وادو جيدا هالكان وحو يري واحن دونا اياه انان كرالي قليو عيد كستا يعني حتى كمو وادا أرسنال الكلية وحكو وادا حتى ديكا جوتا لفتيقيس واحن آذي آد اوغو فرح سنة اوغونا هالوين هاي بو يري تيم كايقا اما كوح ضيدا
oo muujiyey buu yiri in spirit, isla markaasna dareen ay ku ilaaliyeen buu yiri in ay shabaqooda nadiif ka dhigaan oo gool aan laga dhalin. Taasi markaa wuxuu ula jeedaa in uu arrintaasi aad iyo aad ugu qanacay. Laakiin wiilkan Jacka, arrinta layaab kale waxay tahay tan iyo markii uu kusoo biiray kooxda Arsenal ee maaliyadda u xirtay xilli ciyaareedkii 2016-2017 ciyaartoyga Premier League ugu qaadashada badan waya kaarkacas, oo wuxuu qaatay 5 kaarkacas ayuu qaatay. Taasi markaa waxay ka dhigan tahay in xaaladiisu ay tahay arrin halis ah. Dhinaca kale, Mikel Arteta laftigiisa December 2019 ayuu Arsenal qabtay. Ilaa iyo markii uu qabtay Arsenal waxay qaadatay 13 kaarkacas. Kooxda ku xigta waa Southampton oo 8 mar bay qaadatay. Taas markaa waxay ka macno tahay in Arteta uu dib ugu laabto xagga akhlaaqda ciyaartoydiisa. Warbaahintu maxay ka yiraahdeen ama jaraa'idku? Halkan waxaad uga jeedaan horta wargeyska la yiraahdo Daily Telegraph waxa uu soo qoray Sporti buu soo qoray Moment of Madness ayuu ku soo qoray bugga ciyaaraha. Wuxuu yiri daqiiqadii waalida ahayd wuxuu ula jeedaa sida uu ku qaatay kaarkacas Jacka. Wargeyska Daily Mirror wuxuu Jacka ugu magac diray Walker, oo macnaheedu ay tahay yacni mataqaana dilaa ciyaarta ayuu ugu magac diray. Waxaa kaloo iyaduna ka mid ah wargeysyada ka hadlay wargeyska la yiraahdo The Independent dhinaca midigta waad u jeedaan, wuxuu ku soo qoray Arsenal stand vim, yacni Arsenal way is adkaysay. Laakiin wargeyskan kale ee magaciisa la yiraahdo Daily Express ayaasina bogga Sportska wuxuu ku soo qoray sheekadan uu ku soo sawiray Jacka oo laad ku dhufanaya ciyaartoyga la yiraahdo Diego Jota. Waxaan ugu magac diray gun fight, yacni dagaalkii qoriga ayuu ugu magac diray. Taasina marxay noqotay xagga wargeysyada waxay ka yiraahdeen. Mikel Arteta muxuu ka yiri? Mikel Arteta wuxuu ku tilmaamay xalay erey wuxuu isticmaalay walaaltinimu isticmaalay kooxda Arsenal u isticmaalay. Waxaa kaloo la yaab lahay inkastoo Arsenal ay garoonka kusoo gashay shaxdan 4-2-3 xal ay kusoo gashay, haddana markii uu kaarka cas qaatay Jacka isla markiiba wuxuu bixiyey Nketiah oo wuxuu keenay Chambers buu keenay. Taa marka maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay in uu ciyaaray shax ah 5-2 buu isticmaalay Mikel Arteta, 5-2 oo horey wuxuu u daayey Lacazette iyo ninkale yara Martinelli, markaasoo dhexda wuxuu ka dhigtay Saka, Sambi Lokonga. Marka ciyaartu wuxuu ka dhigtay 5-2, taas ayaa marka waxaa la ohan karaa waxay ahayd arrinta Mikel Arteta uu ku sameeyey waxyaalaha aadka aad ugu fiicnayd. Marka xalay wuxuu isticmaalay erey weligiisuna isticmaalin, wuxuu yiri walaaltinimo. Arsenal waxa u dhaqantay buu yiri walaaltinimo ama isku difaacday. Waxaa la weydiiyey marka dhaawacyada haysta, gaar ahaan Saka oo kale. Saka dhaawac ma ahayn laakiin wuxuu ahaa xanuun. Marka ciyaarta Arsenal iyo Tottenham waa hadda dhex mari doonta ayaa walaac laga qabaa, sababtoo Arsenal ciyaartoy badan baa ka maqneen, xalay Smith Rowe kale, Martin Odegaard baa ka maqnaa. Marka laga tago ciyaartoyda ka jirta koobka Africa, Tomiyasu kale maqan. Marka taasna waxay noqotay arrin walaaceed leh. Ciyaartaasna waxaa kaloo ka hadlay dad badan baa ka hadlay, waxaa ka mid ahaa ninka la yiraahdo Kara Granger oo ahaan jiray difaaca Liverpool. Wuxuu leeyahay Liverpool waxa ay tabtay labadan wiil, waa Mohamed Salah iyo Sadio Mane, oo wadamadooda uga ciyaaraya koobka qaramada Africa. Xaleena wuxuu tilmaamay in ay Liverpool maqaneed. Dad badan waxay leeyihin Liverpool haddii labadan wiil ay ka maqan tahay, Liverpool waxay micnaheedu noqonaysaa midi aan af lahayn oo kale. Marka dabcan xaleena Arsenal way tijaabisay, xalay siday u ciyaartay Arsenal waxay ahayd runtii si cajiiba. Liverpoolna xalay waa la tijaabiyey, oo waxaa la ogaaday Mohamed Salah iyo Sadio Mane hadday maqan yihiin inaysan lahayn awood ay ku furfurto. Gaar ahaan waxaa jirta in weeraryahanadooda Diego Jota iyo Minamino oo kale aysan fursado badan markaas u helin inay gool dhaliyaan, inkastoo Minamino daqiiqadii ugu dambeeyey fursad cajiiba uu iska khasaariyey oo kubadda cirka u mariyey isagoo goosha ka dhexlay Arsenal. Taasina runtii waxay noqotay arrin kale oo aad iyo aad cajiib u ah. Waa hagaag aynu ka gudubno ciyaartaasi. Xalay waxaa kaloo dhacday waddanka Talyaaniga, wacdara ayaa ka dhacay waddanka Talyaaniga xalay. Horta kooxdii AC Milan iyo Genoa ayaa is helay, waa koobka Italian Coppa Italia. Inkastoo Genoa ay dagaalantay oo si xun ay isugu tala gashay in AC Milan
ku qabato haddana laakiin wadaraha xalay dhacay wuxuu ahaa sida ay goolka la hormartay kooxda la yiraahdo Genoa ciyaartoyga la yiraahdo Ostiga daqiiqadii 70-aad laakiin qaybtii hore iyadoo laisku mari waayey hal iyo eber oo Genoa ay ciyaarta hogaaminayso ayaa qaybtii dambe AC Milan wadara ay keentay waxaana xalay goolka barbardhac uu keenay jiiro daqiiqadii 74-aad kadibna waxaa la isla aaday waqti dheeraada waqtiga dheeraadka ciyaartoyga Liwo ayaa daqiiqadii 102-aad goolka 2-ii halka kaga dhigay AC Milan waxaana sii quusiyay Genoa ciyaartoyga yaraado Silmakiris daqiiqadii 112-aad AC Milan dabcan waan ognahay koobkan 5 mar bay qaaday Coppa Italia laakiin waxa ugu dambeeyay 2003-dii marka waxa u badan tahay in la ciyaari doonto Lazio ama Udinese wareega 8 kulankii markaas AC Milan iyo Genoa oo ka dhacay garoonka San Siro xaray waxa garoonka San Siro ku soo laabtay isagoo tababara ciyaartoygii hore ee reer Ukraine ee kooxda AC Milan Andrei Shevchenko marka runtii xaray si fiican baa loo soo dhaweeyay taageerayaasha aad bay u sacbiyeen way soo dhaweeyeen laakiin hadda maxay kugu taala guuldarro ayaa xalay la diray koobkiina waa laga saaray ciyaarta kale ee xalay xiisaha lahayd waxay ahayd Fiorentina iyo Napoli oo ku wada ciyaarayay garoonka Maradona loogu magac daray ee kooxda Napoli runtii ciyaartaasina waxay ahayd ciyaar aad iyo aad xiisa u leh oo aad muddo in la isku jibin murahay 3 kaarka cas baa la qaatay 7 gool baa la iska dhaliyay ana Fiorentina na xalay de wacdar ayay dhigtay markii dambara 3 gool oo degdeg ah ayaa daqiiqadihii ugu dambeeyay ciyaarta ee waqtiga dheeraadka lagu daray ay dhalisay wacdar culus ayaa ka dhacay waa hagaag intaas oo kaliya kuma seenayn xalay wacdarihii dhacay Spain koobka la yiraahdo Spanish Super Cup-ka ayaa ka socda waddankaasi Saudi Arabia dabcan waan ognahay Barcelona iyo Real Madrid ayaa isoo reebay Real Madrid ayaa finalka joogta koobkaasi xalana waxa isku dhacay Atletico Bilbao iyo Atletico Madrid ciyaar runtii waxay ahayd la isku jilba murahay oo laftigeedon xiise gaar ah lahayd haddaynu eegno ciyaartaasi ciyaarta qaybteedii hore waa la ismari waayay oo waxay ku dhamaatay eber iyo eber laakiin qaybtii labaad markii la isku soo laabtay ciyaartoyga la yiraahdo Unai Simon ayaa gool iska dhaliyay kooxda la yiraahdo Atletico Bilbao sidaas markaa waxay ku noqotay ciyaartii hal iyo eber laakiin isla markiiba 12 daqiiqo kadib kooxda la yiraahdo Atletico Bilbao ayaa gool waxa u dhaliyay ciyaartoyga Yeray Alves oo ciyaarta ka dhigay hal iyo hal 8 daqiiqo markii maraysana wacdar ayaa dhacay oo Nico Williams ayaa gool labaad u dhaliyay kooxda la yiraahdo Atletico Bilbao Atletico Madrid oo isla ciyaarta ku soo laabto oo barbardhac ah heshan ayaa kaarka cas waxa ka qaatay daqiiqadii ugu dambeeyay ciyaarta ciyaartoyga la yiraahdo Gimenez ciyaartina waxay ku soo dhamaatay sidaasi waa waxay ku noqotay inay ku badisay kooxda la yiraahdo Atletico Bilbao Atletico Bilbao ahadda ayay la ciyaari doontaa kooxda la yiraahdo Real Madrid oo iyadu finalka joogta.